halkan waa xulashada wararka daawadayaal u diyaar garoobay wararkeenna maanta arbaca ah 26 Agoosto 2020. Qodobada wararkiina ugu waaweyn aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxtooyada Soomaaliya kulamadii ka soconaya madaxtooyada u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya xildhibaano iyo siyaasiin iyo wadatashadii ugu dambeeyey ku saabsanaa magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ayaan eegi doonaa madaxweyne farmaajo oo noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay ee jabiya qodob ka mid ah dastuurka dalka meesha caalamka abaabul xoogan ka wada magaalada muqdisho iyo axmed madoobe iyo dan uu ku soo wajahan muqdisho shariif xasan sheekh aadan oo dhowr sano kadib muqdisho dib ugu soo laabanaya 4 qodob oo halis uu ku jira shirkii dhuuso maraab iyo axmed madoobe iyo dan oo laga dhaadhicinaya inay aqbalaan qodobadii ka soo baxay shirka dhuuso maraab cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo sheega in madaxweynaha soomaaliya uu sameeyey khiyaano qaran waqtiga la dhaarinayo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka hirshabelle oo la shaaciyey duqeymo ka dhacay dalka oo la sheegay lagu khaarijiyey hogaamiye sare oo ka mid a kooxda al-shabaab iyo waxaa kaloo saaxiib ilaan qaadan doonaa howlgal qorshaysan oo muqdisho laga fuliyey qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka warkeenna saaxiibyaal ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkeenna subscribe inoo dheh gabareelkana taabo sida ay kugu soo dhacaan wararkiina iyo warbixinada gaarka halkan aan ku baahino warbixintana ugu horeysa aan ku hormari doonaa se wararkii ugu dambeeyey ee aan eegi doonaa madaxtooyada soomaaliya iyo kulamada halkaasi ka soconaya madaxweynaha soomaaliya ayaa weli wada kulamadii ugu dambeeyey la xiriira wadatashada uu ku magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya madaxweynaha ayaa 23 maalin weli aan magacaabin ra-iisul wasaaraha cusub waqtigii uu shaqada ka tegay ama shaqada laga eryay xasan cali qeer ayaa laga jooga 23 maalin ma jirto ilaa hadda shaqsi bedelaya qeerare oo madaxweynuhu magacaabay hase yeeshee madaxweynaha ayaa weli wada kulamo aan joogsi lahayn oo madaxtooyada ka soconaya madaxtooyada soomaaliya waxaa ka jira mashquulkii ugu badnaa kulamo wadatashi ah waxaana la sheegay in madaxweynaha uu fursad u haysto ilaa 5-4 beri intaasna madaxweynaha laga sugayo in uu kusoo magacaabo 2 toddobaad kadib waxaa laga yaabaa in haddii madaxweynuhu 5-4 cisho gudahood uu kusoo ku magacaabin arrintan in si toosa ay usoo farageliso baarlamaanka soomaaliya haddaba dhanka kale waxaan eegi doonaa madaxweyne farmaajo wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyay jebiye dastuurka hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo kusoo gadhuusa marabayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed dalka iyo qorshaha magacaabista ah ra-iisaraha cusub cabdiraxmaan cabdishakuur oo qoraalkani soo dhigay bartiisa facebook ayuu kaga hadlay arrimo dastuuri ah sida muuqata qorshaha magacaabista ra-iisaraha cusub iyo weliba nidaamka awood qaybsiga dalka 4.5 wuxuuna sheegay in 2 qodob oo dastuuri ah balse uu madaxweynuhu jebiyey sida uu sheegay cabdiraxmaan cabdishakuur dastuurka qodobka 1aad waxaa ku qaran waa cirifka 1aad waxaa ku qaran tusaale ahaan in awood qaybsi dalku yahay 4.5 waa qodob dastuuri ah ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur qodobkaas ayuu sheegay in madaxweynaha soomaaliya uu jebiyey sidoo kale waxa uu tilmaamay in farmaajo uu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyay ee jebiya soo jeedinta dastuurka dastuuriga ah maadaama ilaaya hadda uusan magacaabin ra-iisul wasaare iyadoo ay ku qoran tahay 3 cisho in madaxweynuhu uu kusoo magacaabi doono ra-iisul wasaare cusub haddii aan baarlamaanku uusan siinin fursad kale waxaa kaloo intaa uu ku daray in madaxweyne farmaajo uusan aqbali karin xilligan damaca ah 4 sare muddoxileedkiisa inay dhammaato oo waqti kale uu ku darsado balse waxa uu sheegay in madaxweynuhu ay usoo jeedinayaan inuu weli uu ka fikiro magacaabisa ra-iisul wasaaraha cusub aan laga aqbali jirin marxaladan adag in waqti dheeraada madaxweynuhu ku darsado madaxweyne farmaaje wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyay ee jibiya soo jireenka dastuuriga ahaa ee dalkeena waxaan xoojinaynaa dhaqanka dastuuriga ah ma aqbali doono kutumashada iyo jibinta xeerarka dalkeena waxaan kaloo u tilmaami doonaa in 3 beri ee ixtiraamaya aragtida iyo weliba xurmeynta madaxweynaha dooqiisa in markan ay dhammaatay markan wixii ka dambeeya madaxweynuhu wuxuu ku qasbanaan doonaa shaqsiga u doori doono ama u magacaabi doono xilka ra-iisul wasaaraha maxkamad dastuuriga oo ilaalisa dastuurka ma jirto waa tan keenaysa in madaxweynuhu uu jebiyo xeerarka iyo dastuurka ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur hadalka siyaasiga ayaa ku soo aadaya xilli villa soomaaliya looga fadhiyo magacaabisa ra-iisul wasaaraha cusub kaasoo bedeli lahaa xasan cali qeere ilaa hadda lama magacaabin 23 maalin oo weli xafiisku ka maqan yahay ra-iisul wasaarihii hore meesha caalamka muqdisho waxay ka wadaa abaabul xoogan waxaana la qancinayaa 2 hogaamiye puntland iyo jubbaland kuwaas oo ina la filaya inay soo gaaraan magaalada muqdisho si ay qayb kaga noqdaan shirarka ka dhacaya caasimada soomaaliya xubnaha ka mid a beesha caalamka ee danaynaya arrimaha soomaaliya ayaa wadaa abaabul xoogan oo ku aadan sidii laisku soo dhoweyn lahaa madaxda dowladda federaalka soomaaliya maamul goboleedyada iyo saamilada siyaasadeed ee dalka warar lagu kalsoonaan karo soo baxay ayaa sheegay in beesha caalamka ay haatan waddo kulan guud oo ka dhacay muqdisho kaas oo
ay wada tashi ku wada qaadan doonaan saamilada siyaasadeed ee maamulka goboleedada waxna diirada lagu saari doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan doorashada 2022 kulankan ayaa sida uu qorshe u yahay waxa diirada lagu saari doonaa sida wada jirka ay u wada shaqeyn karaan marxaladda kala guurka ee dalka dawladda Soomaaliya ee maamulka goboleedada sidoo kale wararku waxay sheegeen maalmaha soo socda magaalada Muqdisho ku soo wajahay madaxweynayaasha maamulada Puntland ee Jubaland kuwaas oo ayna qayb ka shirarka Muqdisho ka dhacay beesha caalamka ay garwadeen ka naqad doonto waxa sidoo kale shirar kale yihiin mid ballaaran oo ay ka qayb geli doonaan saamilayda siyaasadeed mucaaradka kuwaas oo ayna qayb ka xubnaha ka qayb galaya madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Qaadan iyo shakhsiyaad kale oo caan ah ayaa ka imaanaya magaalada Nairobi kuwaas oo ina ku soo wajaha Muqdisho si ay kaga qayb galaan abaabulka ugu xoogga arrintan waxaa wada safiirka Mareykanka ee jooga Soomaaliya Donald Yamamoto kaasoo dhaliil badan u soo jeediyey Axmed Madobe iyo kuna tilmaamay qaswadayaal xaaladda siyaasadda dalka ayaa mid aad u cakiran marka loo eego shirka dhusmaraab iyo wixii ka dambeeyay dhanka kale Shariif Xasan Sheekh Qaadan madaxweynihii koowaad ee Koonfur Galbeed sidoo kale gudoomiye baarlamaan hore u soo noqday ayaa isna ku soo wajahay magaalada Muqdisho gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ahna madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Qaadan ayaa lagu damaanintaa Khamiista inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho waana beri qabanqaabada iyo soo dhaweynta Shariif Xasan Sheekh Qaadan ayaa si hoose kaga socota Muqdisho sida ay noo xaqiijiyeen siyaasiin iyo xubno kale Shariif ku dhowdhow Shariif Xasan Sheekh Qaadan ayaa sidoo kale waxa bartamaha sanadkii 2018 markii uu iska casilay xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed wixii markaas ka dambeeyay dalka dibadiisa kaga maqnaa asaga oo markaas door weyn cadaadis toonaa uusan ku saarin siyaasadda Soomaaliya muddo 6 sano ah ee Shariif Xasan Sheekh Qaadan ee dalku ka maqnaa ayaa waxa uu ku sugnaa magaalada Nairobi halkaas uu saldhig u ahaa ee dalka Turkiga uu deganaa waxana ah shakhsi si weyn saaxadda siyaasadda Soomaaliya lagu yaqaan Shariif Xasan Sheekh Qaadan ayaa ka mid ah hoggaanka madasha xisbiyada saaxiibna wuxuu la yahay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed si rasmi ah loo moogo socdaalkiisa siyaasadeed ee Muqdisho dib ugu soo laabanayo waxa uu ku qotomo Shariif dhinaca kale 4 qodob ayaa ku jira shirki dhusmaraab ama heshiiskii dhusmaraab kuwaas oo la sheegay weli inay diidayeen inay aqbalaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubaland kuwaas oo weli shirka ka soconaya Garowe magaalada Garowe xarunta gobolka Nugaal waxaa shirka ka soconaya labada madaxweyne Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo Jubaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madobe kuwaas oo safar halkaasii labaduba ku tageen labada madaxweyne ayaa qaadanaya shir waqti badan qaatay waxna ka shirayaan shirka dhusmaraab waxaana soo baxay ilaa dhowr qodob inay diidayeen labada madaxweyne ayaa qaadacay natiijada shirka dhusmaraab saddex waxaana socda kulan ay kaga wada tashanayeen khilaafkaasi iyo doorashada iyo waqtiga kala guurka ila wareedii ku sugan caasimada Puntland ee Garowe ayaa jeneraalkeena u sheegay Axmed Madobe iyo Dani ay diideen 4 qodob oo ku jira shirka qodobadaas oo dhaliil xoogan ka keeneen xogahaana iyo qodobada qaarkood aan gacanta ku dhigna ayaa waxaa ka mid ah koob in laga saaro qodobo ka mid ah waa 4 qodob ee dalbadeen in guud ahaanba xeerkaasi laga saaro waa hadii ay aqbalayaan qodobka koowaad wuxuu yahay in guddiga madax banaan ee doorashooyinka qaranka in meesha laga saaro guud ahaanba guddigaas aysan maamuli karin doorashada guddiga doorashada heer federaal heer maamul goboleed oo heshiis lagu yeeyay in halkaas la keeno qodobka labaad in ergada laga dhigo 101 ergo soona xulaan odayaasha dhaqanka taasoo ayna xubnaha ay diideen qodobka kale afraad waxaa ka mid ah in magaalooyinka doorashada ka dhaceysa ay maamuli doonaan maamul goboleedada aan lagu fargelin doonin waana qodobada ay labada hoggaamiye ay dalbadeen dhinaca kale waxaa dadal xoogan ay wadaan labada hoggaamiye Puntland iyo Jubaland beesha caalamka u gudbiyeen in 4 qodob guud ahaan baa heshiiska dhusmaraab laga saaro haddii la doonayo inay aqbalaan qaybna ay ka noqdaan kulamada ka soconaya Muqdisho waagaag wixii waraa ku soo kordhin saaxiibyal wararkeena dambe ayaa qayb ka ah qodobada kale ee wararkeena ka harayaan u gudbi doonaa ee waqtiga la dhaarinayo xilibanada cusub ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa la shaaciyay xilli waqtiga maamulkaas oo gabagabo uu ku dhub yahay dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa shaacisay inuu socdo qorshe lagu diyaar garoobayo doorashada maamulkaas muddo xileedka ayaa dastuuriga ee maamulka Hirshabelle yahay wax ka yara 4 cisho ee ka hartay afayeenka maamulka Hirshabelle Daawud Xajir oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in hadda ay u diyaar garoobeen sida ay u dhici lahayd doorasho bisha September ee nagu soo aadnay ka harsantay wakiiliyaha ilaa 5 maalin
waxuu sheegay afayeenka Hirshabeelle inay diyaar yihiin oo la diyaariyey xildhibaanada aysan jiri doon wax muddo kordhin, isagoo sheegay in doorasho xor ah la qaban doono waqtigii loogu talagalay. Sidoo kale Daawud Xaaji Cirre ayaa caddeeyey in xildhibaanada cusub ee Hirshabeelle la dhaarin doono 5 Oktoobar 2022, isagoo sheegay in ilaa 12 Oktoobar ay socon doonto dhaarinta xildhibaanadu ay diyaar yihiin. Asagoo si hadlay afayeenka waxa uu tilmaamay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba la dooran doono 5 Oktoobar 2027, jadwalkanu yahay mid aad u degsan. Ugu dambeyn afayeenka Hirshabeelle ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka gaaran kuwa koofi cas la geeyey jawaar yihiin ciidamo maamulka ay ka warhayeen qaybna ka qaadanayaan qorshaha doorasho ee dalka. Ugu dambeyn Daawudyaal Duqeyn ayaa lagu dilay hogaamiye saro ka mid ah kooxda Al-Shabaab Duqeymahan, waxaana qayb ka qaadanaya diyaaradaha Mareykanka. Ciidamada xoogga dalka gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababarna ee danam la yiraahday saax oo taageero militari ka helay saaxiibada Mareykanka ayaa la sheegay Duqeyn xagga cirka ay ka fuliyeen tuulada la yiraahda tuulooyin badan oo hoosaga inta u dhexeysa magaalooyinka Diinsoor iyo Baardheer lagu dilay hogaamiye saro ka mid ah kooxda. Duqeyntan saraakiisha ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay Cabdiqaadir Cismaan Yuriisow oo magaciisa afgarashada ahaa Cabdiqaadir Kumandos dhowr jeer hore ee ciidamada danab iyo kuwa Mareykanka waxay Duqeyn ay ka fuliyeen gobollada dalka Soomaaliya lagu bartilmaameysaday hogaamiyaal ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Wararkan ayaa ugu waaweynaa Daawudyaal. Wararkeenina maanta waa nagaynta, si nabadgelyo.